السلام عليكم أصحابي واني سلام سيتي حال دينك ورمان واني في عنا الحمد لله ايواني قيو مركلا صول ابطام وقال عصب اذن وضا اي روتين كل عصب يسور دبادا سو جيدين سوح نمو روا سو كعمات جمع اهد روتين كجمع هواي اي درا دقا لكي دركم كا دقا عني مجي علي محو هيدا انا دو دوبو ee waqti badan ay ka cunaan faahanti waqti inay cunaan darka waxa jecel la saa inaan ka dhamaado saawjeed darka waa soo dhaqay dhar waroow la idin faahanti abaaya mashan ku warwarooso ana dhaqay marka waxa waa cunu tiirayis cunu tiiray uu ooysay marka waxa ana ka qawana kale ee warwar marka ayda waris marka video ga yar haadi asxaabtada labadaag maadaama dhar dhaqday marka aan dhar dhaqayna video duuba jecel waxa jecel dhaqayna ayo biska dhameey video waxa waa ma telefoon soo qabo ee geed kamerada sur waqti cunaan faanta waqtigaas dhamaad diraa jimcaha ee hadana faami kartii ma ee maxay ay jimcaha waa dhaq waxa u dhaqo waxay taa qamis tii qasaar diiga halawada meesha qalajiya qamis taa la ii sameeynaay kadib waxa waa jimcaha la iska dhaqay alxamdulillaah rabbil caalamiin hal saaca bilaaway lix saacna waa dhamaaday soo wax dhima qabno ii waram xaaladiina ka waram ka soo sheekey kale fiidiyo maan soo dhigin ee xawaabiin hore madax saayid iyo xanuuna faati nafra idile dabar qaa madax adi ana horada fiican hilo madax saayid iyo xanuunaayo soo alxamdulillaah rabbil caalamiin shaabay rukowroos iyo dabaad fiidiyo galaag no saara ee no share gree wad ma santi dhamaantii sid quruxda badan ay daawatiin ee bliis laagto noo badiy laagto haas qafka ka dambe uu hudayna diyaad laagta asarto adi laagta isku saar wad ma santahay aad ma santahay kadib waxa waa ana balkoonka dhar ku sawiray baatiye shabalkoonka ku sawiray dhalka ilmaana kora is geeyeen faantiin oo jidii wixii baati araqa hawa balkoonka ana ku sawara dirac leey waaye saw alxamdulillaah rabbil caalamiin wa qasa ee kadib waxa way qada karnaa ee hadaba dhimir ka dhimi sooma kadib qada la karnaa qadada waxaan ma ino ta anaga baastal saata leey waaye ee aantana malaay raqii soo noqon faantiin malaay ha laga faa'iideysto gabdho malaay raqiisu soo dhaqday ee baasadaan u sameeyna janalkay uu ka buuxay dad waxaan la wadaagaa inta yar aan sameysanay oo baasada ku soo gudiyay faantiin marka alxamdulillaah rabbil caalamiin dhirka taas soo nimeys oo soo qabaysto qadayra ku tuurnaa gurigaaga nadiif u yahay sidee dareemay abaa lix saac marka qadadan hurdada dareemay seewa wallahi hurdada dad ugu macaanaa saxirada oo daalana ku dhan faantiin alxamdulillaah rabbil caalamiin qadadeedii raq soo tuuray baas saltaateen oo ahayd qadada anoo kanna maan ilbadeega soore hada baasada abaantir kan jinaalkii uu ka buuxaan oo karnaayo alxamdulillaah rabbil caalamiin wa ka saaqadeeraha ka soo siiyay waxa maanta baastaltaad ee malaay waay ee malaayga asxaabi wuxuu muru wakiilada ee nuskiilada $2 waay nuskiilada $1 waay ka faa'iideysta isbuucidan raqiis u ahaa infaanti bilaan saayid oo raqiis u ahaa halaga faa'iideysa waxa idin dhahay dhig markeen dhig keen fahanteen aadam masanti please video galag no saara ee no share gareya ee taaba kala soo qaasariida ku soo shubanayna kadib waxa sameeyna muxuu heeday ee malaayiga aashiileena malaayiga markii la sheelay jacaylan faantiin markii malaayiga raay oo aanay sida u qasnaa taa waa ogtiimo marka waa ka saa ee meesha malaayiga ku shiilno malaayigaana oo sameeyna waxa dhir waxa codka ay kala go'ay malaayigaana oo shiilay oo sameeynaa video sheed oo ku jira u badan yihiin ee marka ka saa malaayiga yareena meesha ku shiilno na kadib qada kala guraa ilmaha siina haajigaasiina waa taqaani afaraha meedhi sheegay kadib gabdheena si qadeenino mar walba anaga waxa jecelnaa gabdheena u dambeeya mabaga sababtu waxay tahay in ma gabdhada jikada ku jirto abaar waxa waa cunto hore ka macuuni karbe ma idin sheegay ina soo qabaysto soo nafiso kadib la qaday kara maahine adaar oo waxa ay qadada dadka la cun ma cuni kari hadaa jikada ka baxo dhar soo dhaq waxa sameeynaa musqul shaada gal shaawarkaaga soo qaado baatigaaga nadiif soo gasho kadib waxa ay qadada tartiibkaaga u cun kadib iska saxan faahanteen marka waxa sameeyaan dadka waxay dhaan maxay naaga madana isku dambeysiyeen maxay jiqab jikada kala waxa ay cunto ka hor ma ku cuni kari inoo soo qabaysto soo nafiso leemo marka qadada anagoo dhaxmareynaa aragayna video duubin ee ani abaayo waaye iyo xawaa idmanay maanta marka noo imaade idmanay caad faantiin oo ka saacadareena waa ta saaba islaana barashweena sala tagar cuntada anaga naga dhexisa marka dhaxmareynaa soo xasuusan faantiina video ka duubin ina marka diyaarnaay meeshaan amba shiidanay saw alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaaha nimcana si wa alxamdulillaah intay sala ala siyo intay sana ala barkeeyo ee meeshaan ku qadeynayna soo alxamdulillaah rabbil caalamiin ee gabdhahay dhahay maxay baa YouTube kana ku soo biiray rabnaa sida loo duwaa
badanaana waa soo galay fiidiyowga sida YouTube uu duubo kamerada meesha fiidiyo kamer ku weeye kamerada tagaysa fiidiyo lay taabanay kadib uu duuma tan kala maanta geedka oo wax la saaray ma saaray gacantida maanta ku duuban faantiin dadka dhahay abaay tripodka ma awoodna soo gadana sida uu duubnaad sida aanu duuwa amal u duuwa taleefanka soo qabta taleefanka badanaana gabdhaha waa u sheegaa way istaajiyaan sida TikTok amal u duuban ma aha TikTok amal ha u duuban gabdha waxa sameeyay saaxiixiye fiidiyoga fiidiyo wuxuu noqonayaa fiin amal noqonayaa faanta YouTube waxa waaye jiji falood waa fiidiyoasha TikTok amal loo ma duubo markaba ka samaynta waxa waaye geedka tripodka ma aan saarnayn faantiin waxa isticmaalo gabdhahaana gabdhaha dheergelinaya maadaama ay tripodka ay gadan karin sidaan xataa waa u duubi kartin faantiin adigoo iswaalin waxaa soo qabsanaysiin geedka muxuu ahayday oo kii telefoonkaga soo qabsanay kadib waa saseexinay maasha allah tabaraka allah saasoo kuu soo duuma marka labada gabdhood ee hawa manaal ee manaal kumana manaal lagu waashay cadare idman waaye idna labadooda isduu waayeen ana markaan waa jiifay marka qadi waxaa waa iska seexday maadaama dhaqay aad daalnaayeen faantiin waa seexday kadib waa soo kacay oo jeedin xilligan galabey ahayd shaaha la kariyay shaaha soo qaatay estarada soo jidraa lagu soo qaado garaba ee galabey naqta digal qoraxde waxa ay qabow dhirkan oo qabowan faantiin marka meeshaana koob shaah iska gaabo waa alxamdulillaah rabbil caalamiin kadib waxa way waa soo baxaa sarada soo qaadan idminaya waxa dhaa kala ba dhirkan noo soo qaad balkoonka dhirka iska laabeyna ama iska jalaade inta yar waqti heesoon kala tii waxa fiidiyo yar iska shido ama tv iska daabo ee dhirkaaga yarad dhaqatan iska laaban faati armaajada iska xareysa leway marka dhalkii soo aruurnoosa dhalka waxa waaye xiriga balkoonka noogu baran yahay qaarna wuxuu ku baran yahay dabaqa kore macnaha dabaq anaga naga sareeya meesha banaan uu ku baran yahay meeshaan waxa balkoonka iskaga warayaan faantiin balkoonka waxa ku war wixii baatiyaal waaweyn oo ku waray dharka way badnaayeen maadaama uu arkino isbuucan aa dhaqaa dharka saacadeed oo badnaayeen ana waxaa mar ba dhaqi isbuuc iyo isku aruuriyaa aa dhaqaa markaas waa ka nafisiin faantiin dharkoo dhan waa nafisiisaa waxa ay naqataan afar goob ay naqataa marka waa saa wixii baati meesha ku warnaaya kasoo fujinaysaa kadib saladii kusoo aruurinay anaa meeshaan kaduubo markaa xataa kaamrada geed ma surinin gacantiida ku heystaan fahanteen marka waa ka saabaayadiina waa ta saa idmanay way shaqaysanaysaa dharkeeda soo aruursanaysaa kadib waxa waa iska laabeynaa ama iska jalaadeynaa kadib waxa waa armaajada ku xareysanaynaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ka fiican odoo dharka subaxda iska dhaqday isagoo qalleele qoraxda wac kaaga dhahday ku dhahay galabtii aad soo qaashid aa tartiibka ulalaawo sidaa ku dhafaatin hoola idin jeclaysiinano hool baa aragtaa wax kale idin ka dhigo faadara iraaliyaada naagta maxaa ka qalda maxaa dhar la laabay oo may wax kale looga dhigo say dhar dhaqo faantiin marka waxa waa dhiirgelin leh aan faanta fiido jacaban waxa iska dhiirgelin waaye adna kac dhaqad duku yaal dhaqa baasta qorax jarto iska waraynta qorax fiican ay maanta iska warwar faateen dhinacaan dhar ku waranaa abaabka hore xadiga nagu xiran dhalkii ka soo qaadaysa marka waxa waa xareenayna qolka ku xareysanayna dhaqa waa tv da darreen aan filna daawanayna waa iska la laabeyna soo alxamdulillaah rabbil caalamiin hadaa bitay la soo gaarto fiidiyowga laag noo saar no share gare waad maasantii dhammaantii sida quruxda badan ay daawatiin fi amaanillaah bye.